تليها عيد مدى الدبدمسك الصومالي لان سرية قوتو أحمد محمد حسن صواحلي أو هليا قاسمها دبدمسك عبد قادر عمر يو تليا شكل دون عيد مدى الدبدمسك الصومالي لان أياكور بحية حرق عبد الرساق اسماعيل حسن أو الشيقين نكتر سنة عيد مدى الدبدمسك الصومالي يضو مالنتي شلايتنا قريقانا وهدلي عبد الرساق اسماعيل حسن أي الشيقين نكتر قريقانا دا الصومالي لان واكون يقو عرمهني كتشوابي هنا عيد مدى الدبدمسك الصومالي لان marka anigu askarigan ee loo doodayo anigu waxaan u haysteen fakad yahay waana fakad sababtoo ah tahay de ciidi kama yiri shaqada en maxaa jiraada shaqada maalintii habeenimadii uu le su'aal baan weydiiyay walaga eriyay maalinimadeedii hore habsan muhiim shaqadii maalinta dambena shaqada uu soo galay habsan buu ku yimid marka waxyaabo isku biir oo dhinaca habsanka ayaa ninka lagu qabsaday en wargeysyada iyo website-yada wax ku qoray inaan anagu toognay markii inanka shaqada laga joojinayay uu habsamay hawlgeliyaha ayaa ku yiri intaas habsan aan ku haya shaqada aan ka joojiyay waxay noo geysaa waaxda personalka amba ku saabsan ciidamada inta marka la yiri ayuu dharka iska bixiyay ayuu kadee ka baxay markuu kadee ka baxay isla markiiba wuxuu tagay websadeed u tagay wuxuu yidhi meesha xaqdara lagu hayaa waxba la xada hay-adaha mashaariic laga qaata oo la lunsada guryaha la dhisa dhul baa lagu iibsada taa isaga qareenkiisu ayaa caddeyn doona halkaan wax ku lunsanay halkaan lacag ku xadnay halkaanu hay-adaha ka aan wax ka qaadanay wuxuu caddeeyey in 7 bilood mushahar aan ciidamada la siin taana isaga caddeyn doona hantida la xaday ee la dhisteena isaga caddeyn doona su'aal ayaan weydiinay oo leega waxa leegu eriyay maxaa la dhaadaa su'aashii aan taliyaha weydiiyey oo ahayd su'aal xunba ma ahayn xuquuqda inamada nooga waran halkaa dhigtay waa su'aal fiican ba ahayn dadkan oo ka shaafinay isna waa ka shaafinay marka waxa inanka lagu eriyay oo shaqada laga toojiyay waxa ahayd habsankiisa googooyntiisa 20 saacadba meesha la shaqeeya annagu markaan isaga qaadanay iyo inamadooda qaadanay isaga qareen ahaan kumaanan qaadan fire man baan ku qaadanay anugu shahaadooyinka sito ahlan wasaalan waku faanina waku qadarinina laakiin maan aanu qareeman ku qaadanina fire man ayaan ku qaadanay banaan aad baan u xoojinayaa hadalka taliyaha ah in madax banaanida iyo shaqada ururka qareenada aanu ixtiraam iyo xurmo u hayno hase yeeshee cabdirasaaq goorma ayuu noqday xubin ka tirsan ururka qareenada jamhuuriyadda soomaaliland arrintaasi waxaan odhan lahaa ururka qareenada waa idin hoos martay waxa wanaagsan membershipka markaad bixinaysaan in kolka hore dee qofka aad eegtaan haddii uu shaqooyin hore soo qabtay haddii aanu soo qaban uu imiga fresh yahay oo ay shaqada ku cusub tahay haddii uu imigadan part time shaqeeyo qofka inaad xog ka haysaan dheeraada si aad u ogaataan marka oo imiga waxa u fududaan lahayd membershipka ka hor inay anaga talana soo weydiiyaan dirsaaq waa eedaysanay ciidanka dabdamiska jamhuuriyadda soomaaliland ayaa dhibana ka ah oo eediisa u gudbiyey maxkamada ciidamada waxase meesha ku jira waxa weeyaan waa la eeday wuu istifaaci karaa annagoo dhammaan cadaymihii iyo markhaatiyadii waxaan u gudbinay maxkamadda ku shaqada leh maadaama uu yahay xubin ka tirsan ciidanka dabdamiska oo baxsad ku maqnaa laba digniinood markii uu qaatay oo uu ku qaatay shaqo xumo akhlaaq xumo habsan iyo waxa weeyaan isyeelyeel iyo dayacaad shaqo ayuu halkii tii saddexaad ay ku dhici lahayd ee lala xisaabtami lahaa ee uu iman lahaa ciddii mas-uuliyaddiisa lahayd si loo tuso ayuu deetana xirfaddan sameeyey xeeladdan ah inuu intuu iskii u baxsado uu warbaahinta ka soo dhaleeceeyo oo been iyo been abuur iyo aflagaado iyo maxaa la yidhaahdaa warar aan jirin iyo maxaa la yidhaahdaa ayay sameeyo been abuur waa la eriyey dhanka kale arrintani waxaa ka hadlay guddoomiyaha xuquulaysaanka madaxa bannaan guule difaac isagoo tilmaamay in cabdirasaaq ismaaciil xasan uu ahaa garyaqaan waxaan ugu baaqay in si degdega xorriyaddiisa loogu soo celiyo sida xeerka qareenadu sheegayo qofka soo qareena haddaanu markaa dembi filaha kula jirin waa in guddida ruqsad bixintu ay ka qaadataa xasaanada qareennimo ka hor intaan la xirin taas waa sababta koowaad sababta labaad maxkamadda militarigu
waxay awood u leedahay sida ku cad qodobka 104 dastuurka Soomaaliland inay qaado oo kaliya dacwadaha ay dhinaca ka yihiin military Cabdisaaqna military ma cidda ka cabanaysa ee ah dabdamiskuna military ma dabdamisku dikriitada madaxweynaha wuxuu ku sheegay inay yihiin laan ka tirsan booliiska waxaa la sameeyey xeerka booliiska xeerka cusub ee booliiska oo madaxweynaha Soomaaliland uu saxeexay 26 December golaha baarlamaanka kuna saxeexay 3 December oo sheegaya booliiska iyo wixii la xiriiray in la geeyo maxkamadaha caadiga ee dalka marka horta labadaa sababoodba xarigiisa iyo geyntiisa maxkamadda military waa arrin qaldan oo aan sharciga waafaqsanayn runtii waana in qawaaniinta sharciga ee dalka uu yaalo runtii la raaca aad iyo aad nuugu soo horjeednaa runtii xariga loo geystay Cabdisaaq annagana wuxuu noogu diiwaan gashan yahay inuu yahay qareen waxaanu ka duulinaa laba sababood dalku wuxuu leeyahay xeelad xeerka qareenada xeel number 30 oo ka hadlaya guddida wax xisaaran cidii qareena guddida xeerkaasi wuxuu ka haystaa kaad ayuu ka haystaa guddida dawladda oo wuxuu ugu qoran yahay inuu yahay qareen kaarkiisa waa lambarka 32/2018 cashuurtii baa laga qaaday ruqsad baa la siiyey ururkii qareenada hadlayna wuxuu yahay waa qareen naga mid ah marka horta inuu qareen yahay oo dawladda Soomaaliland qareenimo uga diiwaan gashay oo cashuur ku bixiyo muran kama jiro waa taa cadeynteedi qof qareen in la xirana waa qalad qof aan military ahayn maxkamad military la geeyana waa qalad xitaa haddii uu qareen ahayn uu yahay wax kale yahay dabdamis xitaa yahay maxkamad military la geeyaa waa qalad sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa in xiradiisa loo soo celiyo hadduu jiro fal dambiyeed uu galay in maxkamadaha caadiga ah sharcigooda loo maro Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa